rahantii walaalayaal waxaa isweydiin leh oo xusid mudan qofka marka la aaso dadkuna ay qabriga ka soo baxaan midba mar uu uga soo baxo maxaa dhacay nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri sanqartu wuu maqlayaa dadka sii tagay kabahooda qarcan caalim wuu maqlayaa kadib waxaa uu imaanayo malaa'igta su'aal bay weydiinayeen man rabbuka man nabiyuka wama diinuka saddexda su'aal ayaa la weydiinayaa hadduu yahay qofka mid wanaagsan oo ka jawaabo oo yiraahdo rabbi allah nabiy muhammad diin al-islaam Allah subhanahu wa ta'ala ayaa sugaya dadka wanaagsan sida hadduu uga jawaabo waxaa la yiri dhawaaq ayaa xagga sare ka yeerayo dhawaqaasoo leh an sadaqa abdi adoonkayga run ayuu sheegay ee qabriga looga dhigo beeraha jannada kamid ah jannadana albaab hal looga soo furo dhawaqa ayaa xagga sare ka yeerayo kadibna jannada ayaa looga furiyaa albaab qabrigana beer jannaad ayaa looga dhigayaa ya salaam allah qabrigeena ka dhig beer jannaad kadib waxa uu imaanayaa in qurux badan ninka ayuu leeyahay man ant fawajhuka alladhi yaji'u bil khayr wajigaaga waa nin khayr ka muuqdo kuma taayuu leeyahay ama ruuxi xumaa su'aalihii isna la weydiinaya waxa lagu leeyahay man rabbuka malaa'ikti wa nabiyuka wama diinuka diintaadu waatee iyadoo si argagax ku jiro loo weydiinayo marka ayuu ka jawaabi kar weynaya la adri ma garanayo sida ayuu ku jawaabayaa malaa'ikti miyay u naxariisanaysaa waa maya marka ayaa waxay la dhacayaan dubbe aad u weyn ayay la dhacayaan oo gabigiisaba wuxuu noqonayaa carro ayuu noqonayaa dubbaha ayay la dhacayaan nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri qayladiisa khalaa'iqdo dhan way maqlayaan insiga iyo jinka mooyaane hadday maqli lahaayeenna waa ay dhiman lahaayeen subxaanallah sida ayaa loo cadaabayaa ilaa maalinka qiyaamaha saa ayaa loo cadaabayaa allow qabrigeena ka dhig qabri beeraha jannada ka mid ah ka dhig walaalayaal haddaba aan diyaar garowno aan iska ilaalino fitanka uu leeyahay mobilka internetka walaalayaal yeena noqon shaydaanka mid caawiya shaydaanka iyo gaalada dad caawiya yeena noqon gabadha muslimadda waxaa loo baahan inay xishooto waxaa loo baahan inay is asturto sawiradeeda meel kasta in laga arko ma bannaana runaantiina sumcad xumo iyo sharaf xumo ayay ku tahay marka walaalayaal video kana aan share garayno aan dadka khayrka ku wadaacmimo dadka ahlu baadilkaba xumaanta way share gareeyaan adigana share garee khayrka allah ku barakeeyo jazakallahu khayran